ku-xigeenka madaxa golaha sare ee maamulka Suudaan General Maxamed Xamdaan Daagalo ayaa sheegay Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk uu ka warqabay la wareegida militsariga bishii hore insaan u dhicin. Xamduuk waxaa xilka ka xayuubiyay militsariga 22-kii Oktoobar balse dib ayaa loogu soo celiyay si kumeel gaadha kadib markii uu xadii toddobaadkan heshiis la saxiixday jeneraalka ugu sarreeyay Suudaan. Jeneraalka lagu magacaabo Daagalo ee ku-xigeenka ka ah golaha sare ee maamulka Suudaan waxa uu xusay in wixii dhacay 22-kii Oktoobar ay ahaayeen natiijadii ugu dambeysay ee geeddi-socod dheer, iyadoo la sameeyey wadahadallo badan lana soo jeediyey hindisayaal badan, ayna caddahay in ra'iisul wasaaruhu ku raacsanaa militsariga inay xukunka la wareegaan. Xogta uu faafiyey jeneraalkan ayaa dad badani ku tilmaamay mid geesinimo leh, maadaama dad badan oo reer Suudaan ay rabeen inay weydiiyaan ra'iisul wasaare Xamduuk inuu qayb ka ahaa ama ka warqabay la wareegida xukunka ee militsariga. Jeneraal Daagalo waxa uu sheegay in dad badani ay markii hore su'aal iska weydiinayeen ra'iisul wasaaraha madax banaanidiisa, balse ay soo socotay inay su'aal iska weydiiyaan sharcinimadiisa. Oktoobar 22-keedii, jeneraalka ugu sarreeya Suudaan, Cabdi Fatax Al Burhaan, waxa uu kala diray dowladda isagoo xidhay hoggaankii raydka kuna dhawaaqay xaalad degdeg ah, balse waxa uu soo jeedsay cambaareyn ballaadhan oo caalami ah taasoo kicisay mudaaharaado xooggan oo lagaga soo horjeeda Afgembiga. Cumar Saadiq, telefishinka CBA.